maxaa ka jira wararka sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan oo casumaad rasmiya ka helay waddanka turkiga ay dowladda soomaaliya baajisay safarkiisa halkee ayay ku dambaysay diyaaraddii sidee wafdi ballaadhan oo kusoo wajahan somalilan kaasi oo ay iyagana soomaaliya sheegtay hawada inay ka celisay itoobiya iyo somalilan ayaa si deg dega uga arrinsanaya tallaabooyinka ay soomaaliya ka qaadayso hawada kuwaasi oo ah awoodda keliya ee ay wakhtigan xaadirka a haysato warbixinteenan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey warar ay si weyn warbaahinta soomaaliya ugu faafisay baraha bulshada ayaa sheegayey in wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda somalilan doctor ciise kayd uu casumaad rasmiya ka helay dowladda turkiga ay soomaaliya baajisay safarkiisa arrintani oo aan sinaba macquul u ahayn ayaa warbaahinta xogogaal dabagal iyo baadhis dheeraada ku samaysay سراكيل سر سرية وقت ترسن دولة دا سومالي لان وانو خد كا تلفون كا خلوح رديني ايا نوحة غيتي وسير كا ارهيميها دي بد اي كمورية دا سومالي لان انو قلبتا كا عن باب بحاي مقالة دا هرقيسي عاصمة دا سومالي لان مراشة ايقن كرتو دولة دا سومالي ايناي تشوكيسي مسؤوليين كا سن سومالي لان هسي ايشي وحكيلي اي وقتي كان حاضر كا او ديضة حيساتو ayaa ah hawada iyo maamulka diyaaradaha taasi oo ay somalilan iyo soomaaliya si is-afgarada ugu heshiiyeen markii laga soo wareejinayey magaalada nairobi oo markii hore laga maamuli jiray iyadoy sidaa tahay shacabka somalilan oo ah mid u nugul wararka waxbakamajiraanka ah ee lagu qoro baraha bulshada ayaa laga dhaadhicinayaa wax walba wakhtigan xaadirka tanina waa sababta keentay inay soo ogaato safarka wasiir ciise kayd warbaahinta xogogaal inuu ka ambabaxay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan isaga oo si habsamile u gaari doona waddankii casumaadda rasmiga ah uu ka helay dowladda soomaaliya oo aan ka hadlin wararka waxba kamajiraanka ah ee ay faafinayso warbaahinta soomaaliya ayaa aamus kaga falcelisay dhaqdhaqaaqyada iyo sida o kale tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee wakhtigan xaadirka ay soomaaliya ku hakisay diyaaradda sideed wefdi ballaadhan oo kusoo wajahnaa magaalada hargeysa mas-uuliyiinta soomaaliya ayaana itaalkoodii ugu dambeeyey adeegsanaya oo ah inay diyaaradaha soo gelaya hawada somalilan ka celiyaan waana inta keliyaha ay awoodaan hase yeeshee ma baajin karaan ama iskuma hortaagi karaan tallaabadaasi heshiiska somalilan iyo etoobiya ka dhexaya iyo inay yimaadaan mas-uuliyiinta safarka taariikhiga ah ku imanayay hargeysa wafdigan oo ahaa mid muhiima sida oo kalena saddex iyo soddon sannadood kadib ay somalilan marti gelinaysay ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda soo gaadho somalilan iyadooo wax walibana ay u dhici doonaan sidii loo baahnaa sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan jamhuuriyadda somalilan oo aannu khadka telefoonka kula xidhiidhnay somalilan ayaa tan iyo bishii koowaad kowdeedii labaatan labaatan iyo afar waxa ay gaadaysay guulo is-dabajooga tanina waxa ay keentay waddamadii ugu badnaa inay aqoonsigeeda saf u soo galaan kuwaasi oo doonaya inay u kala horreeyaan marka waddanka itoobiya uu ku dhawaaqo dhaqdhaqaaqyada mas-uuliyiinta soomaaliya ka jaah wareeriyey iyo dacwadaha siyaasadeed ee ay guuldarada kala kulmeen ayaana wakhtigan xaadirka ah keenay hase yeeshee markii ay diyaaraddaasi celiyeen kadib hargeysa ayaa isticmaashay raadaalkeeda sida ilawareedyo hoose noo xaqiijiyeen kuwaasi oo ay ku soo fadhiisteen diyaaradaha ganacsigaa ee labada ah ee iman jiray magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan wixii hadda ka dambeeyana hargaysa iyo muqdisho si siman ayay hawada u wada maamuli doonaan oo amar lagama siin karo diyaaradda soo gelaysa somalilan magaalada muqdisho sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ee ribootka somalilan ayaana wakhtigan xaadirka ah shaqadaasi ku guda jira iyo sidii uu u shaqayn lahaa raadaalka magaalada hargeysa ee diyaaradaha laga hagaa soomaaliya oo ku guulaysan weyday dhaqdhaqaaqyo badan ayaa maanta diyaaraddaasi oo ay hawada ka celisay u aragta inay qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo weyn somalilan iyo ethobiya ayaase tallaabo wada jira ka qaadi doona arrintaasi tanina waxa ay noqon doontaa dhaqdhaqaaqyadii iyo awooddii ugu dembeysay ee ay mas-uuliyiinta soomaaliya isticmaala